labo kun lix boqol iyo todobaatan qof oo falastiiniin ah ayaa lagu dilay sagaal kuniyo ix boqo waa lagu dhaawacay tobankii maalmood ee uu socday dagaalka u dhaxeeya xogaga xamaas iyo milatariga israiil waxaana la qafaashay kun iyo boqol qof oo joogay daanta galbeed milatariga israa'iil ayaa wada duqaymaha cirka kuwaas oo ay ku burburiyeen ama ay ku beegsadeen guryaha iyo goobaha ay degan yihiin dadka rayidka waxaana isa soo tarayaa caqabadaha ay waajahayaan shacabka falastiin kuwaas oo aan haysan biyo cunto iyo laydh goobaha qaarna ay ka barakaceen dadkii deganaa iyadaoona ay xusid mudan tahay in israa'iil ay shacabka falastiin u qabatay in afar iyo labaatan saacadood gudahooda ay kaga baxaan marinka kaza balse shacabka falastiin ayaa ay ka gowsadeygay go'aankaasi inay kaga baxaan xilli caalamkuna uga digayo israa'iil weerar dhulka ay ku qaadaan marinka kaza dagaalku waa mid marba wejiyo kala duwan yeelanaya waxaanu dagaalku hadda uu saamayn ku yeeshay dhaqaalaha israa'iil waxaana ay sheegeen inuu hoosudhacweyne ku yimid miisaaniyadooda khatarta jukhraafiga siyaasadeed ee suuqyada maaliyadeed ayaa kor u kacaya halka maalgashadayaashana ay ka dhur sugayaan inay arkaan in iskuhorrimaadku uu kusoo waajahan yahay inuu kufido wadamada kale iyado oo ay suuragal tahay inay kor u kacdo qiimaha lagu kala iibsanayo saliidda oo ay la kulmaan dhurbaxa cusub oo kor u qaada dhaqaalaha dunida dib u dhaca maraakiibta ayaa kusoo badanaya tekada isra'iil iyado oona loo diyaar garoobayo in israaiil ay qaado weeraro dhinaca dhulka